wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa iska diiday inuu hortago xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka kadib markii hore xeer ilaalinta u dalbatay inuu wasiirku hor yimaado. Wasiir Beyle ayaa diidmadii soo cuskaday qodob dastuuri ah, waxauna sheegay in xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka uusan awood u lahayn inuu u yeero isaga, taasi beddelkeedana looga yeeri karo keliya xafiiska garyaqaanka guud ee dalka. Wasiirka xilgaarsiinta ayaa intaasi ku daray inuu u hoggaansami doono soo jeedinta iyo go'aamada u soo jeediyo xafiiska garyaqaanka guud ee dalka, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in xeer ilaalintu ay soo marto xafiiska garyaqaanka guud. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhowaan looga yeeray xafiiska xeer ilaalinta, gaar ahaan qaybta qaabilsan dambiyada lidiga ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xeer ilaalinta guud ee qaranka. Si rasmi ah looma oga eedeymaha loo haysto wasiirka, balse xeer ilaalinta waxay sheegtay in wax laga weydiin doono arrimo la xiriira maaliyadda oo xafiiska baarista wado, sidaas ayaa lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xeer ilaalinta dhowaan ka rajaysay in uu waqtiga ilaalin doono, isla markaana xafiiska xeer ilaalinta tagi doono maalinta Isniinta oo taariikhda ku beegan tahay 27-ka bishan oo maanta, iyadoo wasiirka la weydiin doono su'aalo kala duwan. U yeerida wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxaa loogeysiyey guddiga ku meelgaarka maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin. Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan, iyo doktora ka shaqeeya. Dhakhaatiirta ma daahdo, markastu waa ku diyaar. Cudurkii laga dayrsho, degdeg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar. Indhihii daymadooda, aragooda daciifo, cisbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan. Dalmar Hospital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha, iyo dhakhtarka qalliinka guud. Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanibi iyo Soomaali ah. Cisbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen. Marna waa dugsi guudo duruus buu bixiyaayo da'irtu wax baraay. Doonayo ula xiriir dadweyne u hamogaanina cisbitaalka Dalmar. Cisbitaalka Dalmar. Dalmar.